أرحي وحاوي إسقالك معصر الماء يريسك لا أكتيس قدعة أكتي هذا الحاجة كم بعد قرح أنا دعي ميدا هنا لا يقعد أنا ميت قال لي ودري Soomaaliya waxa sanado badan ay daris la noqotay qaraxyo saameyn ku yeeshay nolosha kumanaan dad ah qaar ayaa ku nafuuyay wana way ku nafuubeen marka aad eegto dadka ugu badan ee waxyeeladu ay ka soo gaartay waa dad lahaa mustaqbal ifaya balse aragooda iyo xubno ka mid ah jirkooda ay la tageen qaraxyada kuwaasi oo aan dib dambe la iska weydiinin Samiro Maxamed Xuseen waxa dhibaato ay ka soo gaartay qarax ka dhacay xarunta degmada Wardhigle May 14kii 2019 muddada si wixii ka dambeeyay waxa ay daris la noqotay kursiga curyaaminta waxa ku dhacay qarax ka dhici jiray degmada Wardhigle muddo 8 sano sarir saarnaa loogu gacan ka jabanahay rumaanta waxa u baahanahay gurmad caafimaad in wadanka gudishan wax leeyima qaba karo familkeena maanta ima awoodan oo qarashka saayid ah maanta qof oo mashquul aadi karto ma sarirta saajifa marka waxa u baahanahay caawinaad umada Soomaalida waxa ka codsanaya inay caawiyaan xaaladeedu waxa u baahan lafa lagu shubo lugtaas markasta dhicaana ka socdo mar walba dhicaana keenta lafa u baahan tahay lagu dhaawo lafaha dhana burbursan gargaar inay fidiyaan qof walba wuxuu ii agoodo inuu igu caawiyo Luul Cabdiraxmaan iyana waxa ay ka mid tahay dadka u dhiban qaraxyadii ka dhacay Muqdisho arageeda ayay ku weysay dhibiyad indhahana dhibka qabaa iyo lugtaan santa ah iyo indhaha habeenkii kama hurdo maalintii kama harsado waxaa laga caawiyay rabaa inaa indhaha laga fiiqo oo lidaa inta aad duumiya waa daawey maasha Allah khayr laa siiyo waxaa rabaa inaa dowlad inay dhibkay ii fahmaan oo ii daaweeyaan indhaha la ii fiiqaa rabaa hooyadee iyaka il joogaan waa ku rafaadna waa ku dhibtoonay maanta intaan nuugu caadin shacab dowladda waxaa codsanaya inay garab istaagaan oo indhaha la ii fiiqo Batuulo Bile waxay ka mid ahayd haweenka nadaafadda ka shaqeeya qarax ka dhacay agagarka iskuulka mucaasir ee wadada Cabdilqaasim ay waxyeelo ka soo gaartay November 25kii 2020 dhibaatada ihayso waxaa waaye horta maxaa ahayd qaraxu ilaahay ila kulmiyay ilaahay mahandis ilaahay waa iga badbaadiyay afku iga jajabay afka maxaa ahayd dadba ilaga iga maqan dadba ilaga iga maqan dhinacna waxaa iga jira fir shan xabaa iga jira naaska iyo feeraha kelida intay naaska u dhaxeysa shan fir ay jirta waxaan lahaa dalka waxba lagaaga maqan karo afka sidoo kale maan hore ilaahay qeyrhaasi gudoomiyaha arama bulshada Cabdixamiid waa igargaaray oo waxooga afka ii kalfeed afka waa isku qiirignaa todoba ilaa iga maqan dhuuntii markii macnaha dhuunta jooga wuxuu soo laabtay alxamdulillaahi rabbil caalamiin dil maxay ahayd waxaan ku codsaynaa dadka muslimeed inay gacan qabtaan oo maxay iska dhibaataysanahay xitaa dhaqtar ma aadi karno dabkiya bashadalaan dhaqtar intaan ku aadayna hanaal garab qabto ninkii maxaa ahayd umada Abu Maxamed ah waxaan ku codsanaynaa in nala daawe ilaaha daawe ilaaha wax daawe inas ilaahay maxaa ahayd isna soo garab galoos ilaahay na soo caawoos idinkana na soo garab gashiin waan rabnaa marka alxamdulillaah rabbil caalamiin dhibkaas aan haysto lugta firra iga jiro waxa la hadii lagu qalo lugta barlaatay noqone ma fahantay marka nadaafada aan ahay degmada hodan ka shaqeynayay xoogo daryeel kumana ma helin alxamdulillaah ilaahay hadii intan igu bisay alxamdulillaah aan taaganahay qarxi waxa waaye iskoolka mucasir ilmaha yariska la agtiis qadhacay agteedan xaagay ka bacd qarxana dhacay meed ahaan la yaqaan meedka la yagu daray marka anoo hal bil dhuntan hadda ka duleela dhuntan hadda markii marmar qaarkeed waxaad way neebsane dhagta way neebsaneysay dhuntan waa ka neebsanahay ilaahay amarkiisa ilaahay way daaweeyay ilaahay way daaweeyay ilaahay way baqta afufay alxamdulillaah ciyaalaha haysta sideed cunuga haysta markaan haqooga iska imaada haqooga wax kumana hadda lagu qaata malaha haqooga marka ka imaado dhaqooba iskaada jiray hadda qaba baadi kar dhinacan uma seexan karo oo dhinacan waxaad booda dhagaxdiiga taakeysa yahay halii caawiyo dhaqtar aan rabaa marka alxamdulillaah dowladda waxaa ku codsanaa nadaafadii aan nahay haweenkii maxaa ahayd dhulka haaqaya aan nahay anala daryeelo waxaana loo qabto kasaas aan ku codsanaa dhammaan dadkani waa dhibanayaal u baahan inay helaan daryeel caafimaad dhibaatada haysata bulshada ku wada nugul sidoo kale waxaa qayb ka ah dad iyagu la tacaalaya xaalado ku hareeraysan noloshooda Zakariya Axmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho